حفلتنا هيد من حريق اللوجشر هي شركة دهاتا كمبيوتر اند دوكومنت سولوشن يا مانتا لوجو قبتي مقالة مقدشو شركة دهنا وكيلكا شركة ده كلا ريزو سيروكس يكيو زيرا يا دلكن كيني دون تقار كوننا كنتي اغابيا ده عسري جاي الكترونيكيس كا كوا سوهوري دلك ديبت ديس لوجو دل بنشري شركة دهنا ايا سلو كلا باتنر لا شركة ده كلا HP لينوفا يا كانون waxaan sidoo kale shirkadan ku sahli doontaa in dalkeena laga helo agabyo elektaroonikis ah oo inta lagu isticmaalo wadanka gudhiisa hadana leh damaanad sare waxaana hadii agabyadan ay shirkada ka iibsato ay ka ciladooban dib ugu soo celin kartaa shirkada taasoo shirkada beddel kugu sameyn doonto agabyadii kala duwanaa ee ka ciladoobay arintan ayaa meesha ka saari doonta kalsooni daradii bulshada ku jirtay taasoo ah agabyada elektaroonikis ka iibsanayaan waxaan shirkadan ku sahli doontaa ina si damaanad leh oo boqolkiiba boqol aad agabyadeed u iibsato maamulaha guud ee shirkadda Hata Computer and Document Solution mudane Saciid Ahmed Faarax oo daafurka xafladda ka hadlay ayaa salaan ka dib waxa uu sharaxaad ka bixiyay daafurka shirkadan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto Hata Computers ama Hata Computers Document Solutions waa company Soomaaliyeed waa official distributor ka Soomaaliya كمبنيال كلا دوان سيدا ريزو كياسيرو عن سيروكس سيدا سو كلا وا بارتنرشيب كا اوفيشال كا سوماليا سيدا كمبنياشا HP لينوفو كانن عن HID ان ارن كاس وحان ادوران ديستربيوشن كاس ايو بارتنرين كاس ان ودن كا ان كا كحينا ميشو جوغي وانو كحينا channel products in wadanka laga isticmaalo oo from direct kimiyaashi alaabta laga keeno oo wadanka la keeno lagu isticmaalo lagu service gareeyo warrantina dadku ku helaan oo aan ka baxno arintii hore ahayd in gray products ama products different channels adduunka u socday inta wadanka la keeno qofkiina inuu ku end up garoobo inu aakhir ka waayo waxa wixiis u xalliya markaasna oo lacagti iyo shaygii balwadiba ku waayo marka sidaas waxay haato booskaasi buuxinaysa Soomaaliya oo dhan hadii la hayo qaar kamida martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in shirkadda Hata ay wax badan ka tari doonto isbeddelka guud ee tiknoolajiyada dalka waxa farxad weyn ii ah inaan maanta aan xafladdan qof badan ka soo qayb galo anigoo matalaya ururka bangiyada Soomaaliyeed waala sheegay dadku baahida badan ee waxbarashada iyo bangiyada yihiin marka anaga si business loola shaqeysanayna oo anaga ka isticmaali doona oo baahan in hadda waxa sheegan kaliya in la iibin doono wax rajaynaya inay ku daraan in lease ku bixiyaan waqti dheer la isticmaalo oo si tartiib ah loo bixiyo markii uu xumaadana aan la tuurin dib inta loo siiyo ayaga mid cusub noo siiyaan taasna wax rajaynaya in horumarka ay qayb ka noqon doonto insha Allah maanta kamaniga ugu weynaa ee Risa iyo kamaneeda kale oo koobiyada ku shaqeeya sida Canon oo kale iyo Xerox oo aad moodo iyagana inay casriga maanta socda ay la jaan qaadayaan in maanta cilad bixintiisa aad ka helaysid cid kuugu qaranta xayalaha ugu badnaa oo hadda iswaydiinaya waxa ka mid ahaa kuwii iga xumaan jiray 2002 iyo i yaala waxaan dhihi lahaa Mr. Saciid waruuxda waa noo wada dhoban yihiin horta ma jirtaa wax nagula celinaya hadaan keenno sida iska cad waa ma jiri doonto laakiin hadii aan maalinta heli lahaa inaan kambanigan dealerkiisa tooska ula xiriiri lahaa ciladaha maanta ugu dhacan guryo badan oo noo buuxa anaga iyo saaxiibo badan oo halkan fadhiyo asgaranayno cilada xal baa u leenahay farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan ah daafurka ama xarjarka Hata Computers and Document Solutions oo sida aan halkan ka arkaynay soo kordhisay barnaamij cusub oo ah in qalabka tiknoolajiyada qaybaha kala duwan shirkadihii soo saariyay ama ka ahaa wakiilada ay halkan ay qalabkoodii la keenayo asaga oo si sax ah oo original ah oo aan ahayn mataqaana copy dalkeena sidaad ogtihiin waxa dhibaato ku haysay qalabka koobiga ah iyo qalabka la soo isticmaalay ama loo yaqaan second handka oo dhif aad iyo aad u badan lagu qabay waxa kale oo dhibka kale uu ka taagnaa
qalabka dalkeena la keenayo ee elektroniga ah in ay yareed ama aanay jirin halkii lagu dayactiri lahaa ama lagu hagaajin lahaa. Waxaa kaloo ayadan u culays ka taagnaa elektroniga ama kombuyuutarka u baahan tahay suuqa inta taal aad u xaddidan tahay. Annaga Hurwood Sanad Foundation ahaan waxaan leenahay deeq waxbarasho sanadla ah oo sanad kasta aan deeq waxbarasho siino 30 arday heerka jaamacadaha. Ardayda marka sanad kasta waxaan siiyaa 30 arday waxaan u iibinaa marka laptopyo 30 kombuyuutar 30 laptop. Magaaladan kama helaysid 30 laptop oo hal meel aad ka soo iibsatid. Marka aad ay muhiim u tahay hata baahidaas in ay daboosho. Waxay soo kordhiyeen adeeg oo dalkaana u baahnaa oo ay ku tusayso in Soomaaliya ay markaan ay hore u socoto. Waxaadna ka dareemi kartaa waa run barnaamijyadaas Britainka hadda aad arkayseen anaga 2014-kii anaga mar Chamber of Commerce-ka waxaa nagu soo iibiyey Dubai anagoo isla markaa ku ciil baxdaan oo si fiican daabacaad iyo wax ugu samaysataan. In yaruu naga ciladoobay warrantigiisana waxaa waaye Dubai inaad ku celiso waaye ilaa xaggaa kasoo gadatay. Waxaa weyni ka badala marka inaad celiso dhibka aad kala kulmayso waa dareemaysaa waa ka samarnaba siisaa looga samreeba. Marka waxaa alxamdulilah maanta in shirkadii oo warrantigiina bixinaysa maanku farsamayaqaanadina ay la socdaan oo noo samaynaysa inay barnaamijka imaarad ku dayactirto waa waxaan la heli karin. Waana dadaal ay suubiyeen qayb ka mid a ganacsateena Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Cismaan Maxamed Daalo oo gabagabada xafladda ka hadlay ayaa ammaanay shirkadda hata. Kambaniyadan waaweyn ee adduunyada ka jira inay la soo galaan heshiisyo kadibna ay keenaan dalkeenna Soomaaliya kuna soo qanciyaan inay dalka yimaadaan wakiilana ay ka samaystaan qalabkoodii casriga ahaana Soomaaliya ee la keeno laguna iibiyo iyadana taas waxaan leenahay haata waa ugu hambalyaynaynaa waana soo dhoweynaynaa waxaana leenahay waa mahadsan tihiin. Intaas kadib haddii maanta aan ka fakarayno daabacaad iyo printer iyo waraaqo iyo buugaag iyo heer kale aan u socono yacni dhammaanteen marka waxaan isku qancinaynaa in wax badan waddankeenu iska bedelay, amnigeenu wax badan iska bedelay, horumarka ganacsigeenu wax badan iska bedelay. Haddii adduunyadina ay nagu soo dhiiranayso ganacsatada Soomaaliyeedna ay inta ku dhiiradaan ay ku faanaan waddankooda inuu nabad yahay lana imaan karo. In lagu soo dhiiranahayo maxaa la yidhaahdaa horumarinta iyo maalgashiga dalka Soomaaliya oo imaanahayaan shirkado kala gedgedisan oo mid ahaatan aan maxaa la yidhaahdaa maanta daahfurayna ay kow ka tahay kuwo kalena baryihii lasoo dhaafay ay yimaadeen kuwo kalena ay jidka ku soo jiraan. Arrintaas waxay caddaynaysaa in dalka Soomaaliya uu qaaday dhambihii nabadda, uu qaaday dhambihii horumarka, uu qaaday dhambihii higsiga muddadii uu ka maqnaa saaxadda maxaa la yidhaahdaa adduunka uu ka maqnaa inuu dib ugu soo noqday. Arrintaas ayada marka waxay ku timid iskaalmaysteen ummadda Soomaaliyeed oo ay ku tashadeen inay iska saaraan cadowgii alkhawaarijta ahaa. Ana Soomaane Shabelle TV Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.